salam lahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu wacanuu wanaagsan daawadayaal kusoo dhowaada tebinteena barnaamijka soomaaliya iyo siyaasadda habeen walba xilyadan oo kale ayaad si toosa kala socotaan haga media aalaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibadaba qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah qaraxyo lagu riiqmay oo ka dhacay duleedka magaalada kismaayo iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya tirada dhimashada iyo dhaawaca aadan madoobe oo qaaday tallaabo culus oo lagula xisaabtamayo toddoba xildhibaan oo uu dhowaan sheegay in lasoo dirsaday oo buuq badan ka abuuray kulankii lagu ansixinayey golaha wasiirada cusub ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya lafta gareyn oo kulamo xasaasi ah ka wada jigjiga iyo odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin oo kulamo uu kula yeeshay magaaladaasi sarkaal caan ahaa oo militariga soomaaliya ka tirsanaa oo lagu dilay magaalada kismaayo iyo xiisad xooggan oo arrintaasi ka dhalatay sidoo kalena waxaan eegi doonaa deegaano ka tirsan gobolka hiiraan oo dadku ay qaati taagan yihiin iyo al-shabaab oo beegsanaya dadka deegaanka qaarkoodna gowracay haddii ay tahay markii ugu horraysay oo haga miidhiya aad soo booqatay mar walba waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaaladeynna la sii wadaagto asxaabtaada kale jhaanalkeennana aad ku soo biirto waa habeennimo ay sii baxayso talaado arbaca ayaa soo gelaysa taariikhdu waxa ay ku astaysan tahay sagaalka bisha agosto sannadka labada kun iyo laba iyo labaatanka waxaan u guda gelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu ka hormarne qaraxyo lagu riiqmay ayaa ka dhacay duleedka magaalada kismaayo iyadoo dad u badan shacab halkaasi ay ku geeriyoodeen wararka ka imaanaya magaalada kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah maamulka jubbaland ayaa sheegaya in qaraxyo khasaare badan geestay u ay ka dhaceen deegaano ku yaala duleedka magaaladaasi sida aan wararka ku helayno qaraxyo loo adeegsaday miinooyin xareeraha wadooyinka la geliyey ayaa ka dhacay inta u dhexaysa kismaayo iyo deegaanka boule xaaji waxaana qaraxyadaas ka dhashay khasaare ubadan dhaawac iyo dhimashada dad ku dhow toban qof ayaa wararku sheegayaan in qaraxyada miino ay ku dhinteen waxaa sidoo kale qaraxyadaasi ku dhaawacmay dad kale oo loo soo qaaday cisbitaalka weyn ee magaalada kismaayo iyadoo dadka waxyeeladu ay soo gaartay yihiin dhammaantood shacab qaraxyada ayaa haleelay marka ugu horeysa qaraxa koowaad gaadiid ay la socdeen dad shacab ah oo ku soo jeeday magaalada kismaayo waxaana sidoo kale qaraxa ku dhintay xoolo aad u tiro badan oo aray u badan sidoo kale markii qaraxaas uu dhacay dad doonayay inay u gurmadaan dadkii qarax uu haleelay ayaa iyaguna gaarigooda uu qarax kale haleelay taasi oo khasaaraha sii xoojisay maamulka jubbaland weli wax war ah kama soo saarin dadka dhibtaas ay soo gaartay iyadoona aysan ahayn markii ugu horreysay oo dhacda nuucan oo kale ah ay ka dhacdo duleedka magaalada kismaayo شيخ آذن محمد نور شيخ آذن مذوبي قدوميها قولها شعبك ايا وحو قاضي طلاب او دونيو انو كل حسابتمو تضبح الليبان او وشيغي ان لصود صدى كواسي او بوق بضن كابو ري حرون شعبك كلن كي لقوان سحين يجي قولها وزيره دا قدوميها قولها شعبك mudane sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe ayaa magacaabay guddi kumeel gaar ah oo kasoo tala bixiya dhacdadii toddobada bishan sideedaad labada kun iyo labyo labaatanka ka dhacday xarunta golaha shacabka guddiga uu magacaabay guddoomiyaha golaha shacabka ayaa baaris ku sameynaya xildhibaanadii golaha shacabka waxaana uu tilmaamay aadan madoobe in lala xisaabtami doono cid kasta oo ku xadgudubta sharciga xildhibaanadan ayaa waxaa ka mid a xildhibaan murjaan oo isaguba afkiisa ka qirtay in uu caag ku tuuray guddoomiyaha isla markaana frimbi uu ku yeeriyey xili isaga iyo tiro xildhibaano ah ay ka soo hor jeedeen in xukuumadda la meel mariyo xildhibaan maxamed murjaan ayaa wuxuu sheegay in isaga haddii xaaladiisa wax laga qaban waayo arinta qabiil uu u beddeli doono waxaana sidoo kale murjaan la socday xildhibaano tiro dhowr ah balse isagu wuxuu yidhi waxaa jardil ii geestay ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada guddoomiyaha golaha shacabka sheekh aadan maxamed nuur sheekh aaden madoobe haddaba iyadoo xaalka uu halkaas yahay ayaa mid ka mid ah xubnihii uu magacaabay aadan madoobe wuxuu ka cudurdaartay xilkaasi waxaana ka cudurdaartay xilkaasi cabdiraxmaan odawa oo ka mid ah baarlamaanka soomaaliya anigoo u mahad celinaya guddoomiyaha golaha shacabka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane sheekh aadan maxamed nur sheekh aaden madoobe haddana waxaan ka cudur daaranayaa ka mid noqoshada xubinnimada guddigan hoos ku lifaaqan xildhibaanada saaxiibadii ah waxaan kula dardaarmayaa in mar walba aan ilaalino anshaxa iyo dhaqanka wanaagsan xusuusanana inaan nahay indhihii dalka mahaadsanadiin cabdiraxmaan odowa ayuu soo qoray waxaa taasi ay noqonaysaa in xilligan uu hoos u dhici karo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa guddiga cusub ee uu sameeyey sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe oo ah nin siyaasadda in muddo ah ku soo jiray isla markaana loo arkayo inuu doonayo in uu sharciga la tiigsado cid kastaa oo xilligan uu u arkayo in ay hareer marsan tahay sharciga u yaalla golaha shacabka cabdicasiis loftegaren ayaa waxaa kulamo xasaasia uu ka wadaa magaalada jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka soomaalida iyadoona uu la kulmay odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin madaxweynaha koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen oo safar shaqo ku jooga magaalada jigjiga ee dowla deegaanka soomaalida ayaa kulan la qaatay odayaasha iyo waxgaradka dowla deegaanka soomaalida madaxweynaha oo kulanka odayaasha ay ku weheliyeen madaxweynaha oadowlad goboleedka soomaalida mudane mustafa cagyar xildhibaano iyo mas-uuliyiinkale ayaa kulankooda diiradda lagu saaray iskaashiga xagga amniga ee labada shacab iyo taageerada xilligan ciidanka ka qayb qaadanaya la dagaalanka kooxahan dhibaatada ka wada xuduuda oo al-shabaab ay ugu horeeyaan iyo wada shaqeynta iyo isdhexgalka bulshada madaxweyne lafta gareen ayaa shacabka iyo mas-uuliyiinta dowla deegaanka soomaalida uga mahad celiyey soo dhaweyntooda walaalnimo iyo sidaa ay uga go-an tahay xoojinta wadashaqeynta xaqiijinta amniga labada dowladood madaxda maamulada koonfur galbeed iyo dowla deegaanka soomaalida etoopiya ayaa arimo badan ka wada hadlay heshiiyey waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah in al-shabaab dagaalkooda loo midoobo islamarkaana meel looga soo wada jeysto tanii markii kooxdan ay bilaabeen dhaqdhaqaaq xooggan oo xagga xuduud ah toddobaadkii aynu ka soo gudubnay waxaa muuqanaysay in dawla deegaanka soomaalida mas-uuliyiintiisa ay aad u danaynayeen in wada shaqayn xoogan xilligan ay dhex marto laamaha ammaanka ee dawladda koonfur galbeed si meesha looga saaro khatarta kooxdan oo mar walba isku dayeysa in fariismo ay ka samaysato deegaano ka tirsan dhulka soomaali galbeed sarkaal caan aha oo ka tirsanaa militariga soomaaliya ayaa lagu dilay magaalada kismaayo islamarkaana ninkii dilay ayaa isaguna isla goobta lagu dilay xiisad ayaana ka taagan kismaayo magaalada kismaayo ee xarunta kumeelgaarkaa maamulka jubbaland waxaa dil loogu geystay sarkaal ka tirsanaa ciidanka militariga soomaaliya waxaana dilka sarkaalkan loo geystay warar kala duwan kasoo saaray dadkii goobjoogga u ahaa sida wararka aan ku helayno nin hubaysan ayaa toogtay korneel maxamed buole oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka gaar ahaan qaybta afartan iyo saddexaad waxaana goobta sargaalkan lagu dilay ku sugnaa ciidamo ka tirsanaa kuwa ammaanka goobjoogayaal ayaa ku warramay in ciidamada goobtaasi ku sugnaa isla goobtaasi ay ku dileen nin la sheegay in uu ka dambeeyey dilka magaalada kismaayo loogu geystay kornel maxamed buule ciidamo badan oo ka tirsan maamulka jubbaland ayaa soo gaaray goobta dilka uu ka dhacay waxaana ay ciidamada halkaasi ka wadaan baaritaano adag oo ay ku raadinayaan kooxo kale oo kulug lahaa dilka sarkaalkan loo geystay dadka deegaanka ayaa aad uga naxay wuxuuna ahaa nin si weyn saameyn ugu leh ciidanka xoogga dalka ee ka hawlgalo aagga jubbaland wararka qaar ayaa sheegaya in aana qabiil dilkan uu u dhacay islamarkaana ay jirtay tabasho hore oo qabiilaadka qaar kala dhex taalay laakiin xaalku sidaa waa uu ka duwan yahay waxaana dadka qaar ay tilmaamayaan in dilka uu ahaa mid si kadis ah ku dhacay ugu dambayntiina haddii aynu eegno waxaa muuqanaysa in ay bilaabeen qaar ka mida golaha wasiirada inay la wareegaan xilalkooda wasiirkii ugu horeeyey ayaana maanta xaqiijiyay in xilka uu kala wareegay wasiirkii isaga ka horeeyey wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ah ee soomaaliya ayaa xafiiska ra-iisul wasaare xamse cabdi barre wuxuu kula wareegay xilka wasaaradda maaliyadda mudane cilmi maxamed nuur ayaa xilka wuxuu ka guddoomay wasiirkii ka horeeyey cabdiraxmaan ducaale beyle ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey shaqooyinkii uu qabtay wasiirkii hore ee maaliyadda gaar ahaan horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha deencafinta isagoo u jeediyey wasiirka la wareegay xilka in uu si daacadnimo iyo waddaniyad leh ugu adeego shacabka soomaaliyeed xamse ayaa tilmaamay wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda inuu yahay shaqsi aqoon u leh arimaha maaliyadda a wasaaradiisuna ay tahay ishii ay eegayeen hay-adaha kale ee dowladda wasiirkii hore ee maaliyadda cabdiraxmaan ducaale beyla ayaa ka mid ahaa wasiiradii ugu saameynta badnaa dowladdii madaxweyne farmaajo waxaana si weyn loogu ammaanaa shaqooyinka uu ka qabtay xagga deyncafinta dhismaha nidaamka maaliyadda dalka bixinta mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidamada oo aan hal bil baaqanin islamarkaana waxa uu ka mid yahay shaqhsiyaadka fara kutiriska ah ee soomaaliyeed ee inta badan la yidhaahdo waa kuwo aqoon durugsan u leh wasaaraddii uu ka shaqaynayey islamarkaana marnaba aan ahayn shaksi inta badan la tuhmayey in isdaba marintiisu ay xoogan tahay guddahan waa naga intaa tabinteena barnaamijka soomaaliya eo siyaasadda hagga meidiya ayaad ka daawanayseen muuqaalkan haddii aadhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale imaadsanidien